habartii codan soo ku qabsatay burcod ayaa waxaa hadlay guddiyo kala duwan oo reer sheekh isxaaqa baa hadlay horma lay maqlaan guddiyadaas waa kala duwan beelo kala duwan oo reer sheekh isxaaqa bay matalaan beesha subeen awal waa hadashay beesha garxajisna guddideedii baa hadlay cadde gudi hogaami jiray sheekooyinka weli dadku la yaaban yahay ee guddidaa qolada garxajis ka soo baxay ee dadkii reer somaliland iyo beelweyntii habar jecle ee sheekh taybo la yaaban tahay waxaa ka mid ah in lama jaro habaabiyo go-aankii shirka ka soo baxay iyo go-aankii suldaan cabdillaahi suldaan cali oo halkaa kaga dhawaaqay ee uu sheegay habar jeclo inay fadhiga ka kacdo oo wax iska celiso weligeedna aan laga adkaan taariikhdeeda beeraha isaaqna waxa weeyaan ninkii soo dhaweeyey ee walaalnimo ku soo dhaweeyey wax ku tarana ay u dhowaato ka karanayna waxba ku darsan ee dabayn uga baydho oo uga cararto hadalkii odaygu nimankan guddidee hadlay qolada garxajis ma filim kale ay daawadeen walaaladeen ma ka huwan taageer iyo waxa weeyaan ii sheeg allaahuma salli calaa maxamed ummada kale waxa weeyaan raalligelinba iyo dadkii cadowga somaliland ahaa yacni filinkan la daawaday waa maxay qoladii subeen awalay hadashay si gobonnimo leh oo sharaf leh oo waxa weeyaan ragannimo leh oo tolliimo leh oo inalilmaadeernimo leh oo waxa weeyaan dhiig damqada leh ayay u hadleen waxayna waafaqeen go-aankii beelweynta habar socday shanta boqol ee ergeys ugu tagtay burco ee aan qof ka hadhin habar jeclo nin haaskeed nin hal naaskeed nin gaara una ka harsanay waxgaradkii habar jeclo marka muxuu daawaday cadeguday iyo guddidiisu waryaadhee nimankiina wadaniyo garxajis iskuma jiray garxajiska wadani taageero war ilmaada reer o dhulbahaanta cod idin ma hayo warsangelina cod idin ma hayo waa dhulkooda waxa weeyaan waa front line waa dhul waxa weeye dispute area ah waa war weeye ii sheeg waxa weeye area waa battle ground dhulu ka socdo wallaahi baydaan toban cod ka helay codka aad rabtaan ee somaliland aad ku noqonaysaan waa ka subeen awal iyo arabiyo iyo habar jecla hayso war waalidan idin waashay waa maxay war waxaan idin ogolaysiiyey cidaan idiin rarayna idiin furayna waa maxay war suldaanka iyaga maxaa u madal hufinaysaan iyo shirka iyagii shanta boqol ee ergey ka soo qayb gale ee aawreedin waxa weeye dhulbahantow iyo huwanow nabad baanu ay qaateene kaale ee idinkuna nabadda maanakaa idinle nabad baanu qaadanna xaggaa nabadda annaku aanu ku ognahay war nabaddu qori caaradii bay annaka nuugu jirtaa nabadaanu qaadanay iyo cid saamayn ku lahayd shirka iyaga hadalkii suldaan cabdillaahi suldaan cali yidhi ayaanu waxa weeye ku go'naa isagaa noo yidhi fadhiga ka kaco wax iska celiya buu yidhi cidina weligiin idinkama adkaane madaxda wuxuu yidhi somaliland dowladda somalilandna waa ammaanay wuxuu yidhi waxaan salaamayaa bu madaxda habar jeclo ee ku jirta dowladda iyo kuwa qabaailka ku jira buu qabaailka kuwa ku jira waayo wadani kuwa ku jira waa qabiil wadani buu suldaan cabdillaahi ma gaban hadalkiisa ninka waxa weeye dhegaysanayo innakaan isba eedaynba annaka ninka codka ilmaadereya aanu u hayno iyo codka ninkaanu siinayna waa ninka front lineka somaliland ku dhinta ee waxa weeyaan dalkiisa isagoo difaacanaya naga barbar dagaalamaya ee dalkiisa difaacanaya ayaanu annaku cod u haynaa wallaahi baan xirsi toban cod idiin keenay oo buur madow idiin keenay oo mid idinla socdaa idiin keenay jeeraa iska xaadirisaan reer sheekh isxaaq wuxuu gale ee gudo jeeraa waxa weeyaan sheekh isxaaqiyadda iyo reero wadani oo anigu garxajis oo dhan bay garxajis rag badan oo goba baa ku jira ibraahim caydiid baaba ku jira cabdisalaam yaasiin baa ku jira calin warran cadaa ku jira waxa weeye allaahuma salli calaa maxamed waxaa ku jira cabdillaahi dahab baa ku jira waa kam yaa cadad boqolaal nin oo wada lab oo ina googaaraa oo bela ka dhacday baa ku jira oo waxa weeye waxa weeyaan waxa reer sheekh isxaaq baxa iyo waxa deri baxda iyo waxa reer somaliland baxo baxa oo aan u arkin in cadow haystiiyo in bela haysato laakiin inta cadow isu u haysata muuse bixi cadowga war muuse ma rabno waa tuugtuugan isagiyo tiimka haystaaba hayna dhaafeen baan u leenahay
لكن ninka uu haysto muuse indhihiisu arkaan iyo tiimka in rees isxaaq arkaan dimaha caqli ma aha waaya cadda guda iyo tiimkiisu waxayna leeyihin rees isxaaq baa isaga iyo inamada yaryar ee libandhukuri iyo odagayna dool iyo baabullah iyo waxaa lagu dagaal geliyaayoy ciyaalka garxajis ku dagaal geliyaar iyo waxba garatada iyo maatada waa laynaga ayaxday balaayaa dhacday isaaq baa iska keen raacay soddon sano xukunka laynaga ilaalinayay balaayaa hoogtay laynooma ogola gabadheen guur beeshay balaayaa dhacday okay waaba lagaa ilaaliyo gabadhaa guur beesha oo waa kan waa khalad baabanu kuleenoo inaadan xukunka waaba ku ogolo inaad erkayaa taayo 7 iyo 8 baynu kala tirsadaaba oo dhawan reesh isxaaq abeedu dhahay waayahay waxaad ku gaadhaysaa xukunka huwanaa taageertiyan inaan cod baxayn oo waxa weeye qori caaradii waxa weeyaan borderka laysku haysto oo aan sanduuqba ku riday ayaad raalli gelinaysaa oo aad la socotaa oo aad xukunkan iyo aqalkan madaxtooyada jigjiga yar iyo shacabka aad ku gelaysaa albaabkiisa mise kan ku xigee inaad erka ay waddanka kula leh ee millionitska ah ee waxa weeyaan waddanka kulale baad kasbanaysaayo wuxuu doonayana la doonaysaa wuxuu diidana la diidaysaa bal adigu labadaa noo soo kaasheekaad ku doonaysa wa annakaaba inaad ku saaraynay waxaan u leenahay suldaanka iyaga iyo beesha iyada halkaa ku shirta ee qurba iyo dabadba iyo haween iyo dhalinyarba laga midaysnaa wixii halkaa ka soo baxay waryaan lama jaro habaabin waxaan ku qoslay kuwa xirsiyadii xirsiya buur madowu ka haday buur madowa shaaxda shirkaa waa taageersanaha go-aamadiisana waxbaan kulaha yani hadduun wa yani waxaa laga yaabaa inaad telefoonba qof ka qaban isaga iyo xirsigaabtoona iyo raggii joogay la dhan ka hadlay markaa waxa weeye walaalayaal musaltal shir soo socdaa daawatee maa leeya qolada guddida garxajis shir soo socdaa mid dhacay maydaan daawane iyo mid go-aama laga dhiibtay mid soo socdaa daawateen baan u malaynaya weli aynaan hayn marka dhulka xududada lasoo xidho ee dalku nabadoogo ee degmada laascanood ka baxday gacanta soomaaliland soo noqoto ee doorashooyinku dhacaan ee dalku barwaaqadiisi iyo nabadgelyadiisi kusoo noqdo ee qulqulatooyinka bari waxa weeyaan laysu soo noqdo ee huwa nacagta la mariyo iyo ninka gada ka soo duulay markaasaan u malaynayaa ayaa shirka dhici doona iyo nabadda lagu baaqi doono iyo inta laysu soo ururin doono ayaa daawateen bay daariga ila tahay ilmaada reer maydaan daawan kaayagii ka dhacay shalay tobar kulan ee beelweynta habar jeclay isugu timi ee raqam 1 qodobkii ka soo baxay waa jiritaanka somaliland ayaa lambar 1 lambar 2 waa difaac in beelweynta habar jeclay ee somaliland ba difaacooda muqadas yahay tiriina dee uu gabagabeeyaba suldaan cabdillaahi suldaan cali oo wili war fadhiga ka kacoo iska celiya bal halkaa huwan ugu diraysaan tiimka cadda gudow garxajis lama matee ma odhan karo garxajis rag baa ku jira lab oo bana ka dhacday waa maxay miyaa riyooteen goormaa timaadeen ilmaada riyaal maxaa idin helay waar ilmaada riyaal halkan xishoodo halkan xishoodo baanu leenahay oo suldaamada suldaanka iyagu anaka inah ninkaa suldaan cabdillaahi suldaan cali miidiya maaha ma yaqaano waa ninkaas 8 jirkaa wixi habar jeclo gooda iyo hadalkeeda ayaanu ku goonaa wuxuu noo yidhaha baanu dhahnaa suldaamadeedu maaha kuwa tv-yada ka hadla hoonka ebeliya mf tv kuwa waxa weeye geli kahoriya ka dambaba war sheega maaha suldaamada yada iyo suldaanka iyagu suldaanka iyaga guud iyo kuwa kale badankooduba kuwa badan oo ka midaba kuwa gelin dambe iyo kuwa hore hadla maaha sida salaadiinta soomaalilandna faraha ka baxday suldaan cabdillaahi maaha suldaan waxa weeyaan abahay goblan le